habeen wanaagsan daawadayaal kuna soo dhawaada barnaamijka caawiye caalamka waxaan ahay farxaan maxamed jimcaale qodobada wararka ugu waaweyn waxa ay kala yihiin banaanbaxyo waaweyn ayaa laga sameeyey qorshe la doonayo in dib loogu celiyo qaxootiga rohinga ee dalka myanmar qaar badan ayaa sheegaya in ay cabsi naftooda u qabaan warbixin ayaanu idinkaga haynaa xaaladda muslimiinta ee rohinga ee ku sugan bangladesh qodobada kale ee caawana waxaa ka mid ah jahawareer ayaa ka taagan heshiiska qabyada ee brexit iyada oo aanay muuqan qaab uu ku soo afjarmo is-casilaado kale ayaa dhacay maanta waxaana suurtagala in kalsoonida lagala noqdo ra-iisul wasaare theresa may waa la garaacaa oo lagu shaqeeyaa iyada oo aan la daryeelin kadibna waxaa lagu tuuraa bannaanka warbixin ayaanu idinkaga haynaa sida qaar ka mid a dareemdameeraha magaalada hargeysa loola dhaqmo $40 bilyan oo dollar ayaa lumisay shirkadda apple kadib markii qiimaha saamigeedu hoos u dhacay laakiin waxa ay soo saareen kombyuutar cusub oo awood sare leh qodobkaas iyo kuwo kale barnaamijka click ayaad ku maqli doontaa kala soco bb c news somali telefishinka raadiyaha onlineka iyo boga bulshada halkani waa lana barnaamijkuna waa caawa iyo caalamka mas-uuliyiinta myanmar ayaa xirxiray in ka badan 100 qof oo muslimiinta rohinga oo ay doonayeen in ay dooni u raacaan magaalada yangon waxaana laga cabsi qabaa in arrintani ay tahay dad kale oo rohinga ah oo doonaya in ay dalka isaga cararaan oo ay ka baxaan shalay mudaharaadyo ballaaran ayay qabteen muslimiinta rohinga ee qaxootiga ku ah bangladesh oo ay kaga soo horjeedeen qorshayaasha dib loogu celinayo myanmar heshiis wada jir ah oo dhex maray labada dal ayaa mas-uuliyiintoodu waxa ay doonayaan inay ku celiyaan dad gaaraya 2,000 oo qof toddobaadkan waxaana jirta in muslimiinta rohinga ay ka mid yihiin qowmiyadaha laga tirada badan yahay ee ku dhaqan waddanka myanmar dalkan oo ah dadkiisu ay haystaan diinta budhiistaha waxaa loo arkaa dadka rohingaha inay yihiin soo galooti sharci darro ku degan waddanka gudihiisa in ka badan 700,000 oo qof oo muslimiinta rohinga ayaa u qaxay waddanka dariska ee bangladesh sanadkii aynu ka soo gudubnay waxaana ay ka carareen rabshadaha iyo howlgallo ay ciidamadu ka fulinayaan gobolka galbeedka ku yaala ee rakhiin qaramada midoobay ayaa sheegtay haddaba in saraakiil sarsare baaritaan lagu sameeyo islamarkaana loo maxkamadeeyo dembiyo isirsifayn ah oo dhacay kadib howlgalladii ciidamada inkastoo taasi ay ciidamada waddankaasi ay dafireen suhaybe maxamed badqas ayaa ka warramaysa rabshado ayaa ka soconayay gudaha xeryaha kumanaan qof oo qaxooti rohinjiya ah ayaa ku qaylinaya ma laabanayno waa jawaab ku socota dowladda bangladesh oo sheegtay in uu jiro qorshe haddii uu qof doonayo in uu ku noqdo myanmar jawaabtana waa ay iska caddeed waxay toogasho ku dileen waalidiintayda gurigaygana dab ayay qabadsiiyeen ilaa inta aan cadaalad ka helayno ma baxayno waxa ay doonayaan inaan ku laabanno halkaasi haddii aan sidaasi yeelno waana la gowracayaa tan iyo markii la sheeciyo qorshaha dib u celinta cabsida xeryaha ayaa isa sii taraysay diil maxamed oo 60 sano jir ah waxa uuna isku dayay inuu isdilo guryo ayuu lahaa balse hadda waxa uu ku nool yahay mudul yar laba wiil uu adeer u yahay ayaa la dilay waxaana u suura gashay inay soo baxsadaan asaga xaaskiisa xasuustii qaabkii ay noo jiidhi dili jireen oo dhan ayaa igu soo noqotay dadkayagii ayay laayeen caruurtayadiina dab ayay ku gureen xataa guryahayagii ayay gubeen intii aan halkan u soo socday halaag badan ayaan soo arkay aad ayaan u warwarsanahay sida dil maxamed 100,000 oo rohinjiya muslimiin ah ayaa ka soo cararay dhibaatooyinka naxdinta leh ee ka dhacaya myanmar 2 bilood ka hor bangladesh ayaa go'aan ku gaartay qorshe lagu bilaabayo dib u celinta qaxootiga qaramada midoobayse waxa ay sheegaysaa in ay tahay degdeg waxaan u malaynaynaa xaaladdu aysan ku habboonayn in dib loogu celiyo dadka rohingya dalka myanmar dowladda bangladesh ayaa sheegtay in aysan cidna ku qasbaynin in ay laabtaan waxaa naga go'an mabda'a aan xoog laysku celinayn oo ay iskood u laabanayaan ma cadda in dowladda ay ku dadaalayso in ay dadkan ku qanciso mar kale balse uma badna in ay ku guulaysan karto wakhti dhow
bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka caawa dalka Cambodia laba hoggaamiye oo hore oo ka tirsanaa qaran Ruuj ayaa maxkamad qaramada midoobay ay ku heshay dambi xasuuq ah oo markii ugu horeysay ee xubno ka tirsan rajiimkii Pol Pot ee 1970-meeyadii lagu helay dambiyo maxkamadda ayaa ku xukuntay xabsi daa'in nin jira 92 sano oo la yiraahdo Non Chi iyo Xi Sampan oo isna 87 jir ah dalalka Sacuudiga Turkiga iyo dhowr wadan oo kale ayaa laga dukaday salaada jinaasada oo loo dukaday saxufigii Jamaal Qashooji oo koox Sacuudiyiin ah ay ku direen qunsuliyadda boqortooyada ay ku leedahay magaalada Istanbul 6 ka hor meydkiisa xafiga wali lama helin in lagu dukado marxuumka iyadoo aan la helin meydkiisa waxay ishaareysaa in aanay qoyskiisu rajo ka qabin in la heli doono wixii ka haray meydka wasaaradda difaaca ee Mareykanka ayaa ku dhawaaqday qorshe ay ku dhimayso askarteeda ku sugan Afrika sanadaha soo socda miisaaniyadda militariga oo hoos loo dhimay ayaa kalifaysa in la yareeyo 19% ciidanka 7,000 ee kaga sugan Afrika Pentagonka ayaa waxa uu sheegay in howlgallada ay ka wadaan Soomaaliya, Djibouti iyo Liibiya ee lagula dagaalamayo ururada xagjirka aanay waxba iska bedelay Booliska koonfurta Zimbabwe ayaa sheegay in ay 42 askari ay dhinteen kadib markii baskii ay la socdeen uu dab qabsaday. Waxa la filayaa in dabku uu bilowday markii haan gaas ay ku jirtay oo uu sitay mid ka mid ah rakaabka ay qaraxday. Siyaasad ahaan waa lagu kala qaybsan yahay heshiiska qabyada ah ee UK ay uga baxayso midowga reer Yurub. Haddaba sidee ayay dareemayaan dadkii u codeeyay aftidii ka bixista midowga Yurub BBC-da ayaa booqatay magaalada Newcastle ee waqooyiga Bariga England oo ah meel dadkii xilliga codeeyay ay kala qaybsanaayeen Usmaan Cabdi Xasan ayaa ka waramaya Sidee bay noqon doontaa nolosha dadka Britain Xaruntan sayniska ee ku taalla Newcastle waxay wali dadku la yaaban yihiin waxaani oo dhan waxa ay ka dhigan yihiin dabti ma filayo in waqtigan cidi ay qaban karto shaqadaas inta kale waxay ka walaacsan yihiin hubaal la'aanta haddii dowladda jirtaahi aanay isku raaci karin waxa ay u muuqataa inaanay cidi isku raacinin waxa hadda socdaahi dabti ma cadda taasi waxay arrimaha ku sii adkaynaysaa ganacsiyada yaryar ma ku jirnaa ma ka baxnay yurub miyaan nahay noo sheega waxa socda magaalo lagu kala qaybsamay aftidii saddex makaanika oo ka bixista u codeeyay ayaa weli doonaya ka bixis waxaan filayaa in hadda arrintu ay tahay jahwareer waa in tallaabo la qaado waa sax inay 30 sano midowga yurub ka tirsanaayeen oo aanay si sahlan uga noqon karin laakiin waxay u muuqataa arrintani mid fawdo ah inkastoo qorshaha ka bixista yurub ee ra'iisul wasaaraha laga niyad jabay haddana walwal ayay ka qabaan ardayda college-ka city inaan dibadda ka shaqeeyo ayaan doonayaa si aan u helo fursadda shaqadaasina dokumentiyo badan ayay iiga baahan tahay qaarkood waxa ay dareemayaan in ay iska dabuureeg tahay balse hadda waa inay westminster ka sugaan xalka haddaba arrimaha ugu waaweyn ee dhex yaalla labada dhinac ee midowga yurub iyo UK waa sidii laga yeeli lahaa 3 milyan ee reer yurub ee ku nool waddanka UK dadkaasi waxaa ku jira qaar badan oo soomaali ah haddaba wariyahayaga Yasmin Axmed ayaa studiyaha igula sugan Yasmin marka ugu horeysa dadka soomaalida ee UK ku dhaqan intee lagu qiyaasaa soomaalida ku nool dalka ingiriiska tirada guud waa qiyaastii 100,000 to 114,000 markii loo fiiriyo kuwa haysta dalashada midowga Yurub waxay yihiin 40% qiyaastii marka tusaale ahaan 20,000 reer Hollandees oo Holland ka yimid marka intay ku nool yihiin magaalooyinkay ku nool yihiin inta badan badanaa Soomaalidu waxay ku nool yihiin magaalooyinka sida London, Leicester, Manchester, Birmingham, Sheffield magaalooyinkaasi ku badan yihiin Soomaalida marka dadkaasi marka siduu u saameynaya baad isleedahay in sharcigan cusub ee qabyada ah horta waa inaan xaqiijino in heshiiskan uu yahay mid hor u dhac ah marka baarlamaanka wali ma ansixin heshiiskan
baarlamaanka markuu ansaxo heshiiskan hor u dhaca wuxuu sheegayaa in dadka oo midowga yurub dhalashada midowga yurub haysto labay u kala baxaan marka kuwa oo in ka badan shan sano dalka kun dalka ingiriiska ku nool iyo kuwa weli shantooda sano u buuxsamin kuwa shanta sano in ka badan shan sano dalka degnaay ayaga waxay dalbanayaan waa inay dalbadaan degnaasho oo rasmi ah kuwa kale oo weli shantooda sano u buuxsanin waxa waaye in oo dalbadaan degnaasho oo ku meel gaar ah waan gartay marka soomaali fara badan baa qoysaskooda halkan keensan jiray awalna weli waa lagu adkeyn jiray kuwa UK marka la barbardhigo kuwa Yurub arrintan waxa iska bedelaya markii labada sano oo xilliga kala guurku dhamaado sharciga ku saabsan qoysaska keenista qoysaska wuu isbedelayaa marka awal qoysaska oo midowga Yurub oo dalashada midowga Yurub haysto waa u fududaat inay keenaan qoysaskooda inuu dibadda ka keenaan laakiin kuwa oo dalashada ingiriiska haysto oo ingiriiska dalka ingiriiska ku koray aad ay ugu adkeyd inuu ayaga keenaan qoysaskooda laakiin hadda sharciga heshiiskan oo hor u dhaca wuxuu sheegayaa in sharciga la simi doono waa tahay aad iyo aad baad mahadsan tahay Yasmin Axmed oo noo falanqeynaysay Soomaalida sida ay u saameyn karto arintaasi mar walba waxaad nagala socon kartaa bogayaga BBC Somali Facebook oo aad ka heli karto wararkii ugu dambeeyay fadlan raadi BBC News Somali halkaasi oo aad ka heli doonto muuqaalo falanqeyn dheeraad ah iyo wararka ugu waaweyn si aad waliba u hesho wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka waxaad sidoo kale nagala socon kartaa bogagayaga kale ee BBC Somali Twitter iyo BBC Somali Instagram wali waxaan oo soo socda oo qaybta dambe ee barnaamijka caawa aad ku daawan doontaan $40 billion ayay lumisay shirkadda Apple kadib markii qiimaha saamigeedu hoos u dhacay laakiin waxay soo saareen computer cusub oo awood sare leh waxaad ku daawan doontaan qaybta tiknoolajiyada ee todobaadka ee Click qodobadaasi iyo kuwa kale ayaa inoo soo socda qaybta dambe ee barnaamijka wali waxaad daawanaysaa barnaamijka caawa ee caalamka waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale balan xasuusiyo qodobada wararka ugu waaweyn banaan baxyo waaweyn ayaa laga sameeyay qorshe la doonayo in dib loogu celiyo qaxootiga Rohingya dalka Myanmar qaar badan ayaa sheegaya in ay cabsi u qabaan naftooda jahwareer ayaa ka taagan heshiiska qabyada ee Brexit iyada oo aanay muuqan qaab ku soo afjarmayo is-casilaad dheeraad ah iyo weliba suurtagalnimo ayaa jirta in kalsoonida lagala noqdo ra'iisul wasaare Theresa May dhowr boqol oo ka mid ah qaybtii ugu horreysay ee geedigii muhaajiriinta ahaa ee ka soo hayaamay bartamaha Ameerika ayaa soo gaaray xuduudda waddanka Mareykanka qaar badan oo ka mid ah waxay doonayaan in ay dalbadaan magangelyo laakiin uma diyaarsana kiisas hufan oo nidaamka socdaalka ee Mareykanka uu u garaabi karo Maxamed Cabdi Xaraare ayaa ka warramaya Mareykanku iminka dhowr talaabo ayuu jira qaybtii ugu horreysay ee geedigan muhaajiriinta waxa ay soo gaareen xuduudda Tijuana kadib safar qaatay in ka badan 2500 oo mayl hase yeeshee iyagoo intaa maray qaar badani waxay halis ugu jiraan in dib loo celiyo muhaajiriintu waxay sitaan xog badan oo aan la xaqiijin in badan oo ka mid ah ma hubaan xuquuqdooda aasaasiga iyo xeerka socdaalka mar ay dhowaan soo mareen Mexico City kooxaha xuquuqda aadanaha ayaa isku dayay inay u sharaxaan hannaanka magangelidoonka dalka Mareykanka sababta ugu weyn ee qoysas badan oo geedigan la socda sheegayaan inay uga soo tageen dalalkooda ku yaalla bartamaha Ameerika waa saboolnimo iyo rabshada burcad arrimahaasi oo keliya uma badna inay xaq u siinayso inay magangelyo ka helaan dalka Mareykanka sida awgeed qaar badan ayaa hadda kala dooranaya inay ku dhiiradaan inay horey u sii galaan dalka Mareykanka iyo inay gabi ahaanba hakadaan oo ay Mexico iska degaan Samuel iyo Ana Rebecca waxay lahaayeen foorno ku taala El Salvador waa ay ka soo carareen kadib markii burcad lacag doona ay bilaabeen inay soo weeraraan waxay aaminsan yihiin inay xaq u leeyihiin magangelyada Mareykanka iyagoo xiganaya xeerka baqdinta nafta inkastoo Samuel horey mar looga soo tarxiilay wuxuu walaac ka qabaa waxa uu ka yeeli doono ma garanayo waxa aan la kulmayo marka aan isdhiibo waxaan doonayaa inaan arrimahaas kala tashto qareenkayga qareennada ku xeel dheer hannaanka socdaalka Mareykanka waxa ay shaki ka qabaan in muhaajiriin badan aanay ahayn xog sugan taasoo kalifi doonta in si fudud dib loogu soo celiyo waxaan isku dayaynaa inaan siino macluumaad guud talooyin sharci ma siino si gaar ahna uma fiirino kiisaskooda waxaan filayaa inay muhiim tahay in dadka fahmaan wadooyinka furan
waxay dareemayaan iyagoo hoygoodii jooga. Toddobaadyo dhowr ah oo ay ku jireen geedigan waxa ay helayeen muufa dhaqameedka Honduras oo lagu daray digir iyo farmaajo. Marian oo karinaysa waa taariiba Honduras ka soo jeeda. Waxa ay sharci deganaashaha ka heshay Mexico 30 sano ka hor, waxaanay ku boorinaysaa dadka in ay sideeda oo kale yeelaan. Anigu ma aaminsani riyada Mareykanka, ayay tiri. Halkan Mexico taajir noqon maysid, laakiin haddii aad si fiican u shaqaysato aniga oo kale, nolol fiican ayaad halkan ka abaabuli kartaa. Si kastaba ha ahaatee, riyada nolosha Mareykanka ayaa hayaankan ku sii wada dhanka waqooyi. In yar oo ka mid ah ayaa magangalyo Mareykanka ka heli doonta, hase yeeshee maadaama aanay waxba dhowranayn, intooda badan waxa ay doonayaan inay dhabta soo taabtaan, iyagoo rajaynaya in safarkoodii dheeraa uu mar uun miro dhalo. Bal markana dhinaca iyo xayawaanka aynu eegne, dameeruhu waxay ka mid yihiin xayawaanka la manaafacsado ee dadka Soomaaliyeed ay ku shaqaystaan. Laakiin waxaa jirta in qaar ka mida dadka dameeraha leh ay garaacaan iyaga oo aan daryeel wanaagsan siinin, laakiin ay intaa uga sii daran tahay marka ay howlgabka noqdaan ama ay xanuunsadaan in la iskaba tuuro. Laakiin magaalada Hargeysa waxaa jira koox isu xilqaantay sidii loo daryeeli lahaa. Wariyahayaga Sadiiq Maxamed Burmad ayaa warbixintan nooga soo diray. Kii lahaa ayaa garaacaya, maalin kasta saacado badan ayaa sidan oo kale uu u karbaashaa, cidina kama qabato. Dameeradan dhaawacyo badan ayaa ku yaalla, waxay shaqeeyaan in ka badan 8 saacadood maalintii, waxaana ay nastaan xilliyada cadeedu sii dhacayso oo goobahan oo kale ay wax ku cunaan kuna nastaan. Marka ay gaboobaan ama ay dhaawacyo soo gaadhaan aanay ku shaqayn karin, cidda lihi way iska tuurtaa, siiba waxay u tuurtaa meel ka baxsan magaalada, taasi oo dameero badan ay ku cunaan bahalladu ama waraabayaashu. Ninkan dameerkiisu wuu awood gabay. Markii uu arkay in aanu shaqo dambe awoodayn, ayuu magaalada ka saaray oo uu codla kaga yimi. Muddo badan ayaan ku shaqaynayay, takoor haddaanu ku anfacahayn wixii uu wax gaboobay noqdo, wax la qalanayana aanu ahayn, wala sii daynaya. Iyo marka waqtigiisu gaadhaadu meelaha waraaba ka lagu dee wuxuuna karaa. Way wada dhaawacan yihiin, haddana way raran yihiin. Kooxdan oo ka socota urur caafimaad oo daryeela xayawaanka dadka la nool ayaa ka naxay oo nabarrada u dhaliya. Dusha nabar ay ka dululinayaan dabadeedna nabarkii buu damqayaa, si uu markaa hore ugu cararo. Waxaa kaloo dhaawacyada keena dameeraha oo iscuna. Inta badan magaalooyinka waxaa lagu wataa waa dameer lab. Dameerkale wuxuu u baahan yahay dameer dhadig. Markaa waxay aaminsan yihiin nimankan dameeraha ku shaqaysta, haddii uu meyti sameeyo ama uu saarasho sameeyo, inuu xumaanayo, wiik noqonayo oo uu daciifayo. Taas waxay keentay marka muddo dheer xarig lagu hayo ee ay dilaan, ayaa wuxuu sameeyaa inuu dab iyo xoolaba cuno. Dhakhaatiirtani way dadaaleen, laakiin dhibaatada ay mayeeraankani qabaan maaha mid urur caafimaad oo isxilqaamay uu ku filan karo. Dameerlayaashuna waxay ii sheegeen in maadaama ay awlaad ugu shaqeeyaan aanay kuwa dhaawacma nasin karin, xukuumad la daryeeshana aanay arag. Sidiiq Maxamed Burmad, BBC Hargeysa. Markana wararka ciyaaraha caawa haddaynu eegno, ciyaaraha horyaalka qaramada Yurub ayaa caawa socda. Waxaa dhacaya ciyaaraha ugu waaweyn haddaan idiin sheego, midda ay isaga hor imanayaan kooxaha dalalka Wales iyo Denmark. Gareth Bale ayaa la filayaa inuu caawa u dheelo Wales kadib markii uu dhaawac ku maqlaa uu ka soo kabtay. Sidoo kale caawa waxaa is arki doona kooxaha dalalka Netherland iyo Faransiiska. Ciyaarihii saaxiibtinimo ahaa ee shalay dhexmara wadamada Jarmalka iyo Ruushka, Jarmalka ayaa 3-0 ku badiyay. Dhanka kalena Ingiriiska ayaa ciyaar saaxiibtinimo 3-0 uga adkaaday Mareykanka. Ingiriiska ayaa ciyaarta ku maamuusayay Wayne Rooney oo markii ugu dambeysay u ciyaaray xulka qarankiisa. Oday reer Taiwan ah ayaa si cajiiba tuuladiisa uga badbaadiyay in ay dunto kadib markii uu guryaha tuulada oo idil uu ku rinjeeyay sawirada xayawaanaadka bisadaha iyo eyda. Ninkaasi oo la yidhaahdo Hong waxa uu badbaadiyay gurigiisa, waxa uu tuuladiisana u beddelay goob si weyn loogu soo dalxiistago. Hadda sanad walba waxaa soo booqda dad ka badan 500,000 oo qof, sida uu ku waramayo Qaalib Xasan Baarud. Aniga ma dareemayo da'da aan ahay, sawirada farshaxanka waan wadi doonaa xitaa marka aan 100 gaaro.
sagaashan iyo lix jir farshaxana ayaa rinjiyay tuuladan. Waa oday loo yaqaan Awowa Qaanso. Waxa uu toosaa saddexda subaxnimo si uu wax u rinjiyo, inkastoo uusan weligiiba baran farsamada sawirada. Saddex sano jir ayaan ahaa markii aabahay i baray sida wax loo sawiro. Haddii aanan tuuladan sawiro ku sharixin, way burburi lahayd. 1200 oo qoys ayaa halkan degan. Waxaan sii wadayaa sawirada aan ku badbaadinayo guryaha qaar. Waxaan rinji mariyay ilaa 11 guri. Aniga oo caruur ah ayaan bartay sida loo sawiro xayawaanka, kalluunka, bisadaha iyo doofaarada. 7 sano ka hor waxa uu bilaabay inuu sawiro ku rinjiyo tuulada uu ku nool yahay. Kadib markii ay xukuumaddu ku hanjabtay in la dumin doono. Ma aanan ogeyn in dadku sidaan u jeclaan doonaan, hadda dadko idil ayaa jecel. Huang waxa uu halkan ku noolaa 7 iyo 30 sannadood. Dowladda ayaa hadda ogolaatay in tuulada la dhowro, maadaama ay noqotay meesha ugu dalxiiska badan magaalada Tuchang. Ma aanan ogeyn in dadku sidaan u jeclaan doonaan, hadda dadko idil ayaa jecel. Balamarkana waa qaybtii tiknoolajiyadda ee Click. Todobaadkan waxaad ku daawan doontaan shirkadda Apple oo hoos u dhac weyn uu ku yimid saamigeeda ama qiimaha saamigeeda, laakiin waxay soo saartay kombiyuutarkii ugu awoodda badnaa adduunka oo la yidhaahdo super kombiyuutar. Qodobadaasi iyo kuwo kaleba waxay noo haya Cabdixaafid Cawil Ismaaciil. Shirkadda telefoonada ee Apple ayaa saamigeedu hoos u dhacay 5% ayaanu degay. Taasi waxa ay tilmaamaysaa in dalabkii telefoonada iPhone ay yaraadeen. Waxa meesha ka baxay qiimihii saamiga suuqa ee shirkadda in ka badan $40 billion. Waa saamigii qiimaha suuqa. Shirkadda kombiyuutarada ee Shiinaha ee la yiraahdo Sunway Taholight ayaa laga tuuray booskii koowaad ee kaga jirta liiska kombiyuutarada caalamka ugu waaweyn. Kaalinta koowaad waxaa iminka galay Summit oo ay sameysay shirkadda IBM. Waxay kombiyuutaradani awood u leeyihiin inay qiyaas sameeyaan 200 kun oo trillion ilbiriqsigiiba. Saynisyahanada dalka Ingiriiskuna waxa ay ku guuleysteen inay sameeyaan shay baa lagu darso cayaarta daayeerka gorilaha ah si loo ogaado qaabka ay daayeeradu xaliyaan dhibaatooyinka adadag. Waa inay daayeeradu xaliyaan tijaabo iyaga oo meel ku xareysan. Waxaa goobtaasina ku rakiban kamarada iyo qalabka dareenka lagu ogaado iyo mikrofoono. Tani waxa ay saynisyahanada siinaysaa fursadda ay ku qiyaasi karaan dhaqdhaqaaqa daayeerada iyo dareenkooda iyo sida ay u xaliyaan caqabadaha sir la hor dhigay. Ugu dambeyntiina, marka aad istiraahdo adduunka wax u dhiman oo lala yaabaa ma jiraan, bal eeg waa maalintii ugu farxadda badnayd Akihiko Kondo una dhashay dalka Jabaan marka uu masarka ka qaado caruusadiisa cusub ee uu dhunkanayo. Laakiin xaaskiisa Hatsun oo ah jilaa Jabaaniis ah waxay matalaysaa caruusad caag ka samaysan inta ay xafladdu socoto. Caruusaddaasi ayaanu raalli ku yahay. Waxa uu sheegay in qof kasta farxaddu meel ugu jirto. Haddana waxaan soo gaarnay qaybtii gunaanadka ee barnaamijka Caawa. Haddii dhowaan aad ka cabatay maqaayad cuntada la soo daahda, waa inaad booqato Guatemala. Sidaad u jeedidba, boqolaal shaqaalaha cuntada ah ayaa ku tartamaya jidadka magaalada Antique iyaga oo saxamada wada oo markaasi weliba si dheelitiran ula ordaya. Dad fara badan ayaa isugu soo baxay tartankaasi oo daawanayay koley ninkii cuntada inta badan daahsada. Waxaan filayaa in uu meelahaasi qaban doono. Inta ayaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeennii Caawa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaanu mar kale dib u kulmayno habeenka Isniinta, haddii eebbaha awoodda lahi ogolaado, dhammaantiin waxaan idinkaga tagaynaa habeen wanaagsan.